تو ديال قيت رقيب استحاض وركب على رين عاد نسيتو وسبتمبر لباتاني تطبع لباتان لباتان مركب لي برامج كني وعلاها دريدا يور بحني هو وينايه ان كوبلا بطاو ديال وقنا رئيسية مدوغة يوروب وحاي كشير سنيهين واي شاقان إن أي بشا أكتوبر أي لشري دونان وفتك يقبل لارنا إدالك يوكرين كسعودة وقامنية مدحوينها بدالكاسي إدالي يرادا فلادمير إسلينسكي سيازو حكونا واقي مدحوينها مدوغة يوروب تشارلس ميشيل oo ku gambaray gurigiisa sakadi markii xanuunka faafadaran oo soo gashay waxaana sheegay bisha October ay noqon doonto maalin Ukraine iyo EU ay wada hadla dalka Ukraine badalka doonaya inuu Europe ka mid noqdo sidoo kale waxa uu sidoo kale aad u rabaa in dhinaca gaashaan dhiga uu heshiisay weyn la gaaro inkastoo madaxweynahan cusub ee Zelensky uu dhawaan sheegay inuu sidoo kale doonayo in uu nabadgelyo la saxiixdo dalka Russia oo ay darisihiin maadaama ay mahuran yihiin gudoomiyaha golahaasi Ursula von der ayaa dhankeeda iyaduna sheegtay inay shirka ka soo qayb gali doonto shirka ayaa sidoo kale waxa laga wada hadli doonaa bal waxa laga yeelayo dalka Turkiga in cunaqbatay la saaray in kale ayadoo oo todobaadkii hore uu dib u dhacay shirku tan oo haatan uu sheegayso dowlad dalka Turkiga inaysan wax ka dhifi doonin Yurub in ay saarto cunaqbatay dalka Turkiga afyeenka dhinaca isgaarsiinta warbaahinta u qaabilsan dalka Turkiga ayaa waxa uu digniin u diray dowladaha reer Yurub in marka ay horaanta bisha October kulmaan aysan daantaan dalka Turkiga wuxuu marka noqoto Fahreddin Altan oo la hadlay channel-ka la yiraahdo CNN Turk wuxuu yiri waxa ay noqoto marka ay noqoto in Turkiga la saaro cunaqbatay waxa noqon karta ayuu arin ayuu aan waaqicahay haday arintaasii waaqic laanta ay qaataana waxa ay noqon karta ayuu yiri adoo burburiyay dhamaan cilaaqaadka adla lahayd Turkiga waayo wuxuu yiri amniga Yurub waa amniga Turkiga awooda Turkiguna waa wuxuu yiri waa awooda Yurub waayo wuxuu yiri waa marinka ay meel walba ay ka soo galaan markaas wuxuu diray digniin ah in oo ayaguna talaabooyin kale imiska u saaray Tehran ama Iran waxa ay markii ugu horeysay soo bandhigtay ajeeb arin ah oo ay isbarbar dhigtay madaxweynihii hore Iraq ee Mareykanka ku dilay Saddam Hussein loo jiray dagaalka ku qaaday 88 lagu kala falaxshay dagaalkii 10 sano ku dhawaad soconayay iyo khatarta ka imaan karta Trump inkastoo oo inta badan dadka sunniyinta iyo wadaadada qarkood ay ku eedeeyaan Iran in ay cadawgooda koobad sunniyinta warka haddana markan Iran waxa isbarbar dhigtay labada hoggaamiye ee midna uu geeriyooday midna uu nool yahay wali uu dalka Mareykanka hoggaaminayo waxaana ku tilmaameen in khatarti ugu weynayd ama hoggaamiyihii ugu khatarta badnaa marka laga reebo Saddam Hussein uu yahay Trump hadaba arintan iyo bandhigyana waxaa ka hadlay afayeenka dawladda dalkaasi Iran ninkii leeyahay Mr. Rabiici oo tahay qadiyad ku yin 1989 markii Baqdaad ay soo weerartay Saddam Hussein wuxuu doonayay inuu qabsado gobolka qaniga ku asaliid ee Khuzestan maalmo kadib markii laga soo falaxshay ayuu yiri eeshaahi dalkaas laga buriyay 1979kii xukuumada sanad ka gadaal wuxuu sheegtay inkastoo aysan dunidu samaynaysan laakiin ayagu waxay sheegtaan in dagaalkaas ay kaga dhinteen ama ku dhinteen 2.2 milyan oo dhiganta 1,200,000 qof baan ka dhintay bay dhahan alaab ama ku dhintay oo shacab u badan bay dhahan laakiin uuna waxaan loo isticmaalay dhahan kiimiko iyo hub daran oo ciidamayo dad kale bay isugu jiray sidaas baan noqotay waxa uu yiri Cali Rabiici waxa markaad fiirso ayuuri dadka siyaasadda awooda sare ku leh ama dalkeena joogay buu ma aaminsana in Trump uu ka khatar badan yahay ka daran yahay ka xun yahay ka nacabsan yahay ayuuri Saddam Hussein waayo wuxuu dhamaan khatar geliyay muwaadiniinta dalka ayuuri haddii Saddam Hussein doonayay inuu hal magaalo qabsado ama gobol qabsado oo yiri gobolka uu qabsado Khuzestan ama uu qabsado magaalada Iran ku taalay magaaladeena Khomshahr leedahay oo hatta uu hadallo ku yiri ugu yaraan aan qabsanno ayuu hadal ku yiri Saddam Hussein sheegay aan qabsanno wabiga Arfan route ayuu yiri Iran maanta ku yaal Trump ayaa waxa soo isku fuqsaday waayo Trump wuxuu doonayaa inuu qurub u jaro dhamaan muwaadiniinta dalka oodan qaranka oodan uu ka dhigo wax tuugsada iyo wax gaajo u dhinta wax dawlaan u baqtiya iyo wax meelo laga abuuro taliskii Saddam Hussein wuxuu nugu soo gani jiray ayuu gantaalo iyo baboon culculus laakiin Trump maanta waxa uu eersaday ayuu yiri ama uu si weyn u beegsaday ayuu yiri dhinacyada dhaqaalaha nolosha caadiga dadka iyo waliba in uu bambooyin dhinaca dhaqaalaha inay la dhaco oo ah ayuu yiri kuwa ay ku jiraan xataa dil ayuu yiri qorsheysan iyo kuwa kharijin la yaab leh sidoo kale waxa uu sheegay in uu Saddam Hussein sanadkii 1970 iyo 50 uu jaxjaxay ama uu qashinka ku daray heshiiskii Algiers ee dhinaca heshiiska dhinaca xuduudda ee labada dal ee Iran iyo Iraq u dhaxaysa September 18kiina uu weerarkiisii ugu horeeyay soo qaaday balse wuxuu yiri Trump 2018kii ayuu jaxjaxay si la mid ah ayuu yiri heshiiskii The Joint Comprehensive Plan of Action ee nuclear accord-ka loo yaqaan ama heshiiskii nuclear-ka safgaradka nuclear-ka wuxuu sheegay taasina inay tahay khatar kale sidoo kale waxa uu yiri waxa aan ogaataan ayuu yiri in
iraq ay dishay oo ka taqalustay ayuri taliyihii ciidankan ama taliyihii ciidanka dhulka ee dalka dalkaasi wuxuu yiri Cali Colonel General Cali Sayyad Shirasi kaasoo lagu dilay ayuri wuxuu yiri qaab la yaab leh ay hadaba waad ogtiin ayuri taliyihii qudusna u jiraan diri wuxuu yiri Trump waxa soo dhaw wuxuu kaga daray danta u leeyahay oo ka weyn ayuri tan u leeyahay waayo tiis wuxuu weeyay buqujin dhamaan dadka oo dhan iyaka u kala aabayeelin aan ayuu Saddam Hussein markay isagaana kaga daran ayuu si kastaba noqotay arintan ayaa u muuqata mid markay xisadii korusi staars labada dal u dhaxaysay dalka Togo qaarada Afrika ku yaalana waxa is casiray ra'iisul wasaarahoodiis markana wuxuu xukunka ku celiyay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Togo Komi Salom Kalosso ayaa awooda dib ugu celiyay madaxweynaha kadib markii uu madaxweynuhu sheegay in uu sameeyo doono isbeddel xoogan taasoo uu u muuqatay ra'iisul wasaaruhu ka muqurtay intan madaxweynaha Fur Nasingbe uu san xilka ka toorin bishii February ayaa dal loo doortay markii afraad madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu dastuurka wax ka bedelay si uu u furto qayb oo ogolaanaysa in afar jeer la doorto si kastaba ha noqotee madaxweynaha ayaa ku amaanay ra'iisul wasaarahaas inuu ka aqbalay saxiilada isaga iyo dawladdiisa hase yeeshee wuxuu sheegay in wax weyn ka qabtay arrimaha dhaqaalaha siyaasadda iyo arrimaha dadaalada bulshada ee kor u qaadista nolosha dadkiisa ayuu sheegay waxaana uu sheegay in uu rajaynayo wanaag badan Togo waxay ka mid tahay dalalka qaarada Afrika ee dhinaca markaas dimuqraadiyadda la xanto marka ay timaado dawajan qimaale wararka uu calaad dhinaca dunyada ee dalka Masarna wararka ka imaanaya sheegaya in la ogaaday in mudaharaadyada imaalada Jimcaha ahayd iyo si socday habeenimadeedii ay ku dhinteen hal qof ku dhintay booliska dalkaas ayaa la sheegaya inay doonayaan inay awood badan u isticmaalaan dadka muqaal soo daahay ayaa ka soo baxay dalka Masar maadaama warbaahinta aad loo dagaalamay dadka ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan hadallada baraha bulshada soo dhigaya gar ahaan baraha Twitter ka mid tahay ayagu oo leh ku dhawaaq waa inuu baxaa ama ka taga dalka Mr Sisi oo shaqada ka taga si cabsi la'aan dadka ayaa isku dhiirigelinaya in la sii wado mudaharaadka laakiin waxa la sheegay in dawladdu ay wado olole xoogan oo ay dadka ku burburinayso kuna kala dirayso ugu yaraan 15 ruux waxay ku dhinteen weerar ka dhacay deegaanka leeyahay Benishangul Gumus dalka Ethiopia sida ay sheegtay hay'adda xuquuqul insaanka ee Ethiopian Human Rights Commission waxa ay sheegtay in 4 ka mid ah dadkaasi ay dumar yihiin kadib markii waabarigii Jimcaha weerar ka dhacay Benishangul lagu dilay afayeen u hadlay kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay in ay weerar ka dhacay meesha lagu magacaabo Metekelson oo ku timaaday inuu aha weerar aad u baan arimaan ayaa imaanaya iyadoo milishiyadka weerarada ka soo qaadaya ayaa leeyahay dhinaca xuduudda Suudaan xigta ay sii badanaya Daniel Bakel madaxa guud ee ururka waxa uu sheegay in dawladda federaalka iyo maamulka goboleedka laga rabo inay badbaadiyaan muwaadiniinta Ethiopianka dalka Libyana waxa magaalada caasimadda ka bilowday rasaas aad u culus oo iska warmaadeen laba kooxood labadan kooxood ayaa la sheegay inay yihiin milishiyad dawladda taageera kuwaas oo qayb ka mid ah magaalada war iska horimaadaran uu kaga yimid uu ku dhaxmaray madaxa ama howlgalka qaramada midoobay ee ka howlgala magaalada caasimadda ah ee magaalada madaxda dalkaasi ayaa sheegay in ay cambaareenayaan weerarka oo timaadeen in lagu dhaxdagaalamay goob iyo suuqyo dadku aad ugu badan yahay magaalada Tripoli wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Saalax Aydin Al-Namrushi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay tilaabo military ka qaadanayaan wuxuu yiri waxa aan ka qaadan doonaa talaabo military maleeshiyadkan waa kala tiri doonaa hubkan ka dhigi doonaa hadii san rasaas wuxuuna sheegay in deegaanka Tajura xafada lagu dagaalamaya ay horey dhibare ugu ahayd weerarada macangiga wuxuu ku tilmaamay weerarada kasoo qaadayay dhinaca bari dalka oo la jeedo taliyaha ciidanka LNA la baxay militariga dalka la yiraahdo Ukraine waxay soo saareen muqaal yar oo muujinaya markii daqadii ay diyaaradu burburisay muqaalkan ayaa u muuqda mid markaas naxdin leh oo muujinaya burburka diyaaradda gaaray militariga bartooda ayaa waxay soo dhigeen muqaalka u muuqda mid uu duubay dhisme beesha ay diyaaradu ku soo dhacaysay taasoo markaas ay ku dhinteen dadkii badankoodii dadka diyaaradda saarna wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in dhibaatoodu ay ka timid ilaa iyo haddirto sida dhibaatoodu u timid ilaa haddirtaan si wacan loo kasaynin laakiin wuxuu sheegay in ay socdaan wada hadallo iyo baaritaano adag oo military way ku jiraan waxa kasbay in khasaare inta leeg uu ka dhashay diyaarad military iyo waliba sida ay ugu suurageli weyday in dadku ay ama militarigu ay ka badbaadaan maadaama laga yaabo militarigu ka badbaadaan diyaaradda waxa laga wadaa militarigu maadaama qarkood ay parachute haystaan oo loogu talagalay diyaaraddu markay tahay diyaarad military in laga boodo oo ciidanku ay ka boodaan oo diyaarad shacab iyo diyaarad military way kala duwan yihiin dawashan qiimaha leh inta ku jeejiyo wararka calaamada Cabdulla Saddaamana.